dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warka subaxnimo calan sida media fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah shacab caraysan oo banaanbax ka dhan ah dowladda federaalka soomaaliya ka dhiga magaalada muqdisho iyo waalidiin cabasho xooggan ka muujiyey madaxda waqtigooda dhammaaday ee dowladda federaalka soomaaliya magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa dibadbax ka dhan ahay dowladda oo ay dhigeen boqolaal shacab ah oo caraysan isla markaasina waalidiin ay u badan yihiin dibadbaxa oo ka dhacay taalada daljirka daasoon ayaa waxaa ka qayb galay dhallinyaro iyo waalidiin ka cabanayay caruur ay dowladda u qaaday dalkaasi eritreya si loo soo askareeyo dadka dhigayay dibadbaxa oo la hadlay wariyayaasha ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ah madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyaga oo shaaciyay in caruurta ay ku la'yihiin nolol iyo geeri isla markaasina waqti badan ay ka maqan yihiin sidoo kale waxay u baaqeen madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo inuu soo farageliyo arrintani si dalkooda dib loogu soo celiyo caruurtaasi maadaama in muddo ahi cabasho xooggan ay u dirayeen dowladda federaalka soomaaliya waalidiinta oo wejiyadooda ay ka muuqatay murugo aad u xooggan ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin caruurtooda oo muddo fog ka maqan isla markaasina nolol iyo geeri aysan ku haynin hadday dhinteen in loo sheego hadday nool yihiinna lala soo hadashiiyo si kastaba cabashada waalidiintani ayaa bilihii u dambaysay isa soo taraysay kadib markii la sheegay in ciidamo soomaali ah oo tababar loo geeyay dalkaasi eritreya ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gudaha dalka itoobiya gaar ahaan gobolka tigray ee waqooyiga waddankaasi isla markaasina la sheegay halkaasi in xasuuq ba'an oo ka dhacay si kastaba ha ahaatee waxaa isweydiin mudan haddii ilmahaasi ay nool yihiin maxaa waalidkii dhale loola soo hadashii waayey haddii ay dhinteenna maxaa loo cadday la'yahay madaxweynaha fashilmay ee waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa ilmahaasi laga doonayaa in uu sheego in ay nool yihiin iyo inay dhinteen dhinaca kale caasimadda hirshabeelle oo laga dayrinayo magaalada jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka soomaaliya ee hirshabeelle ayaa lagu soo warramayaa inay gashay xaalad adag kadib markii uu maalmihii lasoo dhaafay ku fatahay webiga shabeelle oo karkaaraha soo jabsaday magaalada oo dhan ayaa go'doon gashay waxaana go'ay jidadkii magaalada kuwaas oo sababay inay istaagaan isku socodka gaadiidka isaga kala goosha halkaasi sidoo kale waxaa gebi ahaanba xirmay garoonkii diyaaradaha jowhar iyada oo haatan keliya la adeegsanayo doomo si gudaha loo galo magaaladaasi cabdi mahad cabdullaahi qoorgaab oo ah wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka maamulka hirshabeelle oo u warramaya v o eda ayaa ka hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada jowhar isaga oo sheegay in dhammaan uu istaagay isku socodkii gaadiidka magaalada jowhar waxa ay ku sugan tahay xaalad fatahaad ahay waxaana ku fatahay webiga shabeelle waxaa la isaga kala gudbayaa doomo oo socodka gaadiidka gudaha iyo garoonka diyaaradaha wuu istaagay ayuu yidhi wasiir cabdi mahad hirshabeelle ayaa haatan la tacaalaysa xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadda webiga shabeelle oo marar badan ku soo noqnoqotay gobollada hiiraan iyo shabeellada dhexe dhinaca kale dagaal mar kale ka dhacay gobolka hiiraan iyo maamulka hirshabeelle oo ka hadlay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada matabaan oo ka tirsan gobolka hiiraan waxaana ka hadlay maamulka hirshabeelle madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen saddex ruux tiro kalena ay ku dhaawacmeen waxaana uu ugu baaqay labada maleeshiyaad ee dagaalamay inay colaada joojiyaan sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in maleeshiyaadka dagaalamaya ay wada hadlaan isla markaasina miiska wadahadalka wax walba ku dhammeeyaan si xal looga gaaro waxaana uu si cad u sheegay in dagaal aan waxba soo kordhin doonin isla markaasina halkaasi dhibaato laga dhexlayo dagaalka ka dhacay deegaano hoostaga degmada matabaan ee gobolka hiiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada beledweyne uu ka socday shir lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay duleedka magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya midowga musharaxiinta mucaaradka oo dhegta dhiigga u daray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble kuna baaqay in arrinta doorashooyinka uu dhexdhexaad ka noqdo golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa walaac ka muujiyey jawaabaha aan iswaafaqsanayn ee dowladda federaalka ee ku aadan ismariwaaga hannaanka doorashooyinka waxayna ku eedeeyeen ra-iisul wasaare rooble inuu ka leexday dhexdhexaadnimada markii hore dowladda waxay codsatay in midowga afrika uu soo farageliyo qalalaasaha iyada oo ka doonayso in xal afrikaan ahi loo helo dhibaatooyinka afrika iyada oo ujeed ku yahay in laga weecdo shaqada wakiilada beesha caalamka ee xalane ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen golaha kadib magacaabistii wakiilka sare ee midowda afrika si uu mas-uul uga noqdo hannaanka dowladda waxay ka laabatay codsigeedii hore iyada oo sheegaysa in rooble bisha may labaatankeeda qabanayo kulan la sheegay in lagu xalinayo arrimaha taagan
golaha ayaa sheegay inuu aad ugu walaacsan yahay in Rooble ka leexday dhexdhexaadnimada golaha wuxuu aad ugu walaacsan yahay in raisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu u muuqdo in uu u hoggaansamay cadaadis dibadeed taasi oo ku hoggaamisay inuu ka leexdo mowqifkii dhexdhexaadnimada ayaa lagu yiri qoraalka midowga musharaxiinta mucaaradka golaha wuxuu raisul wasaare Rooble ku boorinayaa inuu muujiyo dhexdhexaadnimo isla markaasina joojiyo safarada dibadda ahi ee aan lagama maarmaanka ahayn ahna waqti lumiska degdegna uu bilaabo shaqo ku wajahan hannaan doorasho oo daahfuran ayna isku raaci karaan saamilayda siyaasadda sidoo kalena shacabka soomaaliyeed ay aqbalaan eedaynta golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa imaanaysa xilli bilowgii horeba la rumaysnaa in Rooble uusan lahayn karti iyo go'aan uu uga madax bannaanaan karo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo waxayna tani abuuri kartaa xiisad cusub haddii aanu ka soo bixin xeendaabka madaxtooyada fila soomaaliya si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa iminka seefta bannaan ka dhigtay isla markaasina Rooble ku daba jiro in uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka dalka dhinaca kale isla Rooble ayaana ku jurnaahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen Rooble iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay dalka jabuuti uga qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle si kastaba ha ahaatee kadib markii uu diiday farmaajo Rooble ayaa arrintaasi ka kululaaday isla markaasina aaday in walaalkiisa usoo hambalyeeyo ismaaciil cumar geelle tani ayaa ceeb ku ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday isbuucii lasoo dhaafay ayaa waxa uu ka degay magaalada kambala ee dalkaasi uganda isla markaasina ka qayb galay caleemasaarka saaxiibkiis yuweri museveni halka uu diiday walaalkiis ismaaciil cumar geelle Rooble ayaa ka qayb galay dhinaca kale dowlad goboleedka puntland ayaa xukun aan loo cadaalad falin ku riday dhallinyaro kasoo jeeda koonfurta soomaaliya kuwaasi oo xamaalada ka ahaa isla markaasina lagu nabay inay la shaqeeyaan ururka al-shabaab sida ay xaqiijiyeen ehelada dhallinyaradaasi wax shaqo ahay maysan ku lahayn fal dembiyeedkii lagu soo eedeeyey isla markaasina lagu xukumay maamulka puntland ayaa ku eedeeyey dhallinyaradani inay shabaab la shaqeeyaan ama ay ka tirsan yihiin sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in dhallinyaradan qaarkood si qasab ahay dembiyo aysan lahayn lagu nabay isla markaasina qaarkood loo goodiyey loo hanjabay si kastaba ha ahaatee ehelada dhallinyaradani ayaa farin u diray dowladda soomaaliyeed kana codsaday in dhallinyaradaasi xamaalatada ah ee maamulka puntland si sharci darro ay ku xukumay isla markaasina loo baahan yahay inay cadaalad helaan sidoo kale ehelada dhallinyaradani ayaa ummadda soomaaliyeed waxa ay ka dalbadeen in maamulka puntland ay u cadaalad fasho dhallinyaradaasi si qasabka ahi dembiyo aysan lahayn dusha loogu saaray dhallinyaradan ayaa xagga xamaal ahaan u tagay isla markaasina u shaqaysanayay caruurtooda iyo eheladeeda si kastaba ha ahaatee ehelada iyo ummadda soomaaliyeed waxay ka codsanayaan maamulka puntland in dhallinyaradaasi si shuruud la'aan ah ay ku soo deeyaan isla markaasina xorriyadooda ay dib ugu soo celiyaan maadaama dembiyo aysan galin lagu nabay markii loo hanjabay loo cagujugleeyey isla markaasina dembigaas weyn dusha laga saaray maamulka puntland ayaa shabaabnimo u xukumay waxaana laga yaabaa in ay xukun dil ahay ku ridaan hase ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa cabasho waxaa u diray ehelada dhallinyaradaasi ku xiran deegaanada maamulka puntland calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.